taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa ka qayb galay daafurka shirka cadaaladda oo uu soo qaban qaabiyay xafiiska xeerariyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Xasan oo Cusmaan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in mar walba cadaaladda ay tahay sheega ugu weyn ee loo baahan yahay in bulshada lagu dhaqo, isagoo nagu digay ciidamada inay bulshada ku dhibaateen dariska ciidanka. Eedu way iska badan yihiin markii la isfiirsho. Eedu waxba tari mayso. Eed la is-eeday waxba tari mayso. Laakiin waxaa la doonayaa dalkan dad kale u dhalan maayo. Meeqaamka qof walba uu joogaa laga doonayaa cadaalad inuu ku muujiyo. Qof kasta meeqaam buu joogaa. Shaqadu qabanaya askariga loo dirayo iyo taliye unuga meeqaam buu ku yeelanaya. Qof kasta oo la soo qabto ama la xirayo helal wuxuu yahay 48 saac, waa sida sharciga, waa sax. Laakiin waxa gobolkan ku badan xeeraaliyay oo gobollada kale uu kaga duwan yahay kuu sheegay. Gobolkan waa ballaaran yahay, waa kiisas badan yahay, waa dacwada badan yahay, waa argagixiso badan yahay, waa daacish badan yahay, waxyaalo badan baa isa saaran. Gobollada kale waxaa ku soo aragtay ha ku qiimayn sababtoo ah dhacdooyinkiisa iyo kiisaskiisa iyo sharwaduhu intuu la-eg yahay waa kala badan yihiin. Waxaa dhacaya in shabaabku waad aragtaan wixii ugu dambeeya gaalkacyo ka dhacay oo gobolka nagu soo xiga wuxuu noqonayaa gaalkacyo. Waxa noogu badan oo lala diriro shil gaari waa nagu badan yahay taraafikada markaa. Waxaan joognaa jidka ugu badan oo gaadiidku isku dhaafo. Soomaaliya meeru ka yimaadaba meesha ha ka soo celisa waa halag. Hadduu Baydhabo ka soo baxo, hadduu Beledweyne ka soo baxo, hadduu Xamar ka soo baxo, hadduu Hargeysa ka soo baxo, hadduu waxbay Kudhaa ka soo baxo, NFD hadduu ka soo baxo, halkan buu rarka qaadaa. Intaasoo gaadiida meel isugu yimaada waa garan ka dhaxeeraaliya shilka ka iman kara iyo ummadda isugu iman kadha iyo dhibaatada ka dhici karta, iyadoo taasu ay daliil u tahay inaysan taraafikadu haysan tasiiraadkii iyo waxay ku tegi lahayd, waxay meesha ku gaari lahayd, mas-uuliyadda waxay ku qaadi lahaayeen. Waxaa laga yaaba ninka taraafikada gaarigu meesha ku tegeen inuusan haysan, waxaa laga yaaba mootadu inaysan shidaal u lahayn, waxaa laga yaaba dad inuu ku jiifo, waxaa laga yaaba meeshii laga qaylinayo leeyahay soo gaaroy. Haddana wuxuu ku tegi lahaa maayso iyada yaa qaaday yaa mas-uuliyadda qaadanaya. Arrimahaasoo dhan waxay tilmaamayaan inay mas-uuliyaddu kala sarreyso muddo meesha leedahay. Laakiin iyadoo aysaa tahay kama gaabiyaan inay shaqadooda gutaan, wixii karaamkooda inay gutaan. Laakiin iyagana cadaalada laga rabaa. Iyadoo karaamkaaga gudanayso waajibkuna ku saaran yahay. Waxaan rabnaa marka waxyaalaha xilaaliyuhu hadda uu tilmaamay oo qof kasta laga doonayo ama tariya sadhig ama baari ama CID ama tariya sare waa sax. Waxaa laga rabaa inuu helo 48 saac inuu helo qofkaasu maxkamadda inaa uga soo jarto inuu helo waqtiga ku habboon oo baarista dheerista. Waxaa gobolka ku badan waa suuragal inay dhacdo mararka qaybtood, ma beeninayo qof aan helin muddo kororsi inuu sariyada ku xiraya. Way dhacdaa sababta waxa keenaya waxaa lasoo qabanayaa 10 qof ama 20 qof ama bahalkii 2 shabaab qiranaya ama 3 ama 11 bay qiranaya. Dadkaa isku meel baa laga soo qabtay, isku aag baa laga soo qabtay. Waxaa la hayaa baaris dheer, hal la mariyo, shaki baa meesha imanaya, waqti bay ku qaadanaysa. Waxaa dhici karta inuu asbuucii ka dhammaaday uu soo qaatay ama 2 asbuuc, hadhow haddana baarisi dib ugu celiyo waqti qaato. Marka mararka qaybtood waa dhacdaa, laakiin waa arrin la isaga digayo sida xeerariyuhu sheegay. Kiisaska jidsoonaha ah oo laga rabo hordhaca iyo xeerlaaliyaha inuu ugu lifaaqan yahay aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah sharciyadda inaan dabaqno inaga leena ka rabaa. Qof walba wuxuu mas-uuliyadda u qaaday inuu oo loogu dhiibay shaqada tan inuu isagu dabaqo, cadaaladdana u dhowaado. Haddaan waxaa la yiri rag cadaalad waaya sidii deero kale yaa.
هذا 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 أدو قلب هذا اسم كجنو إلهي كعبسن قفنا كوما كيرن كيرن تريان كو كيرن كيرن هيراريان كو كيرن كيرن أديك على قاعد دوانا يا إن هذا شخصيا أدو نيادة هذا كجوش وحن لي حيل لي هذه أدو ما حسنت هاي أريد أن مهم بدن بيوبا هيهين هذا سان روشة كنا لشدة يوم ما رينته وحلاقة ربع مسؤولين تصرف هذه قف كسلقو ما ري شقدي سو تعبر لقو قري لقو كنترولو waxaan u maleynayaa jidka saxda waa la qaada ma laga leexanay hadaan ka soo qaado kiisaskii dhacay sanadka iyo sanadkii hore aan ku soo qabto xeelaliye gobolka bari waxa ka dhacay sanadkii hore kiisasku nooc ay yihiin ba 3545 ba sanadkii 2019 ka dhacay sanadka hadda la joogo oo 2020 وأرجعيه سوي ما هو حوي توك ما هو حوي قارد عي ما هو حوي قف دين كله والدخري أما نبر حلو سوقي